لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله سبحانه وتعالى وما هذا سكاله عليه سوكا كان أي فرقا قروح ذا بضن مالنتا قروح ذا بضن وقتا قروح ذا بضن نجسوا قيب قليي حفلتنا يسوي ما دين دات كان قروح ذا بدن الجوها يو برامج كان قروح ذا بدن الله سبحانه وتعالى نوحان كبرينا إنه نوافتشيو سيدا خير كا آخرية دون باء إذا كدي وقت بدن ما يستوى معكوش أرجعه وذاتكو قدكو نقول عيدي waxaan jeclahay wax yar inaan ka idhaahdo kelimo ku saabsan bini'aadamku sidee buu horumar u sameeyaa ama muxuu horumar ku gaaraa ama waxa loo yaqaan tarbiyatul bashariya. Bini'aadamku si guud ahaaneed Allah subxaanahu wa ta'aala baa wuxuu inoo sheegay horumarku inuu isaga ka imaaday isbeddelku mooyaane cid kaloo bedeshaa inaanay jirin. Inna allaha laa yugayiru maa biqowmin حتى يغيروا ما بأنفسهم. دتكو حالة يكسر يهين إلى أي كم بدلوا إلا أي يجو إسكب بدلان أما السمان حمان لجو بدلها النقطة أما حمان سمان لجو بدلها النقطة. قاعدة جودة القرآن يا مركب النقاد إنه وحن لنا هاي دتكو هاي كهر مران سجودة هنات بناء أن كأردن الله كلا قادين قال يا إسلام يعيدنا من الله كلا قادين أقوم بكور مران لبا وحن لنا هاي بلشدة إسلام كو وحي كور مرتا أقوم شروط ولتا لبا دو دو مركا لا اسكدر أقوم تاسو وحي هرو مركا سميسا مركا هشو شردقا أكو عمل فلك ولو دقمو وحي لا اللي يقاني عمل برتاي لو عمل فلو انت مركا اللي هلو بلش هرو مرتا انت سن مركا وحن ربنا ان انتو سالك بحنو تسالها كوباد وحوية بلشو إني أقوم كور مرتو قودة هامبا رب سبحانه وتعالى وإنو الشيغي الله سبحانه وتعالى نمركو ربي أدون كان إنو هور مركو سميه هور مريه بل إنو أبورا عالم كان يدول كان إنو أبورا عد ما مشنو أسميه رب سبحانه وتعالى وحلت الشضي ملائكتي جندة جوكتي تلو قدبيه وحو كويري وحان ربائنا أبورو دول كان عدي وكيلك كان نقول الله هيد إسكاد حل الله هيد جيلا جيلا إسكاد حل الله هيد كيدي من وحي كويري هدين قول هذا أما علم الله سيشيكو يقانين هن نقضو أما قياس هن نقضي ما قولو قاركيد اي ديك دادين ايانو فساد سمين ايانو جهلاء هلقا واحد كقران ايسا جاهل لماذا اينا يتاهي واحد ديلك ايا دعا ايا دباتة كينا ايا قولا ما ضربت عينات كانت بيقول هذا قولا اسكدا نحن نسبح بحمدك ونقدس لك رب سبحانه وتعالى جواب سيو وكويري وحين ان اوغين بان اوغا هايو قولا سوسات موديسان معها كدبنا اقوم بالا اسكولا صوب هايو رب سبحانه وتعالى نبي الله ادم اقوم وبري امتحانك كدعا يبا حفل الله سوكا يعني ملايكتي يا بني ادمك كدبنا رب سبحانه وتعالى وحوصو بندقاي أقونتي بملايكتي صهر دقاي وحكور امتحان كان كتشوابا وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين هداد وحول بيدين كفر انتهي نظرون أرنتا كشي غيسان أرنتا كتشوابا امتحان كان كتشوابا بي رب سبحانه وتعالى dadna arintii bay ka jawaabi waayeen markay garan waayeen way is dhiibeen waxay yiraahdeen laa cilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim rabbi subhanahu wa ta'ala aadam buu bandhigay ilaan meesha aadam iyo malaa'ik baa loo wada fadhiyaa imtixaanka loo qaadaya loo tartamaya rabbi subhanahu wa ta'ala wuxuu ku yiri aadam ya aadam anbi'uhum bi asma'ihim فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقول لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض إلى آخر الآية
آدم وا قلقليي وا دريريي إلا وا يقاني امتحان كيبو كباسي هل كاوحان كوغراني وحا لغو كالسارة مرو إنو تاي أقون وحا لغو قاراي إنو هورو مريا حقان كاقادان إنا امتحان كي مركو باسي نبي الله آدم وأمنا حاول لغتشي حي بارب سبحانه وتعالى وحكوير مر هذا امتحان كي باستين وآذا قون لديهين وآذا قون هل كاكو قادين حق حدو لديهين نلول ونكسن كون ولاتان وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقرب هذه الشجرة فتكون من الظالمين الله سبحانه وتعالى وحكوير أدقى إيحاوه xaaskaagu waxa dagtaan jannada ilaa waxa tiin dad imtixaankii baasay oo aqoon ku baasatiine kadibna arkaa qaado oo saad rabtiin ugu noolaada halka geedna iska ilaaliya jannadina waa looga waramay waxa lagu yiri meeshan aad degayso waa meel barwaaq ay ku idishahay inay barwaaqadu ku dhameystiran tahayna waxa lagu gaaraa aqoonta warka waxaana lagu gartaa inay barwaaqadu ku dhameystiran tahay afar arimood markaad ka nabad gasho afarta arimood waxay tahay marka aadan dusha ka foolxumayn oodan aradnayn oodan dusha ka dulaysnayn uurkana aadan ka dulaysnayn oo aadan gaajaysnayn korka aadan ka gubanaynin oo aan kulayl ku haynin oona uusan ku haynin oodan biyo u baahnayn afarta arimood markaad isla heshaad horumar samaysay rabbi subhanahu wa ta'ala wuxuu ku yiri meeshan aan idin dejinayeen idin leeyahay arkaa qaada inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wala tadha meeshan arad iyo gaajo midna ma yaallo kulayl iyo oona ma yaallo afarta arimood oo laba walba daahira ma baadin ay u noqonayso ayaan oolin buu ku yiri halka maxaan ku garanay nolosha marka qofku aqoon yeesho inuu mudan yahay ama uu gaari karayo aqoon wanaagsan uu gaari karayo daliilo badan bay leedahay laakiin waqtigeeda ma hayno cifriid baa ka mid iyo Suleyman kii cilmiga la siiyey baa ka mid ah الله سبحانه وتعالى إن بضم بأقوان تقرآن كجها اللي إن أي تاي وح اللجو قارو مش أوس الرئيسة وضدك أردن الله دو دو مرك الله صن نقدضدك إسلام كوه أقوان تود شرد بكوه رنت هاي أو وإن أي تاي مد وافق سن كتاب كالله يسنة النبي جا هذا يتأكل لحدان أي أو كلا نقدان أي جي لمثل نقدان أن يجاتي هرادي هيران هير كم بحان منك كم بحان الله سبحانه وتعالى بوحي نو شيغي قصير بني اسرائيل كدعدي قران كان واد غرانيسان او قصدا لفتيدا وها لوو غبغبيي في سوره الاعراف فقصص القصص لعلهم يتفكرون قصوينك او شيكه سي اي يفكران الله سبحانه وتعالى وحليه هي واتل عليهم نبأ الذي اتيناه اياتنا فانسلخ منها فاتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث الله سبحانه وتعالى بوحي إليه نبي الله محمد وحد أشيكتا أمد الله وحد أشيكتا tus waxaan ahayn diintanayna kulli baaneen ku dul akhri aayadkayga waxaan uga waranta ki aanu aayadka naga barnay ee kasiibtay si riyaraga laga bixiyay ee sheeydaanka raacay isagu sheeydaankii ka sheeydaansanaaday oo sheeydaankii u noqday taabic isaga daba gala fa atba'ahu fattaba'ahu lama dhin atba'ahu sheeydaankii ba isaga raacay markuu raacayna fa kaana min alghaawin wuxuu ka lumay aakhiriy adduunba waa lumay qofkaasu marka uu lumayna wuxuu rabbi subxaanahu wa tacaala haddii aayadihii la xusuusiyey oo la wardib u soo noqona dhulku isku nabo qashinka ka dhex gaca markii la yidhi walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi buu ya rabbi subxaanahu wa tacaala
محاكو كلفي أولوك إسكولا نبايا واتبع هواهو هودي سي ربيتان كيسي ورعايو ودينتي حقيقة دورتي مرها دو سيدا النقضي فمثاله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث وتتركه يلهث تاسونا وحي الدليل إنو أغوتهاي قفك مسلم قادو كلح لوضع السحر الدين تا أقونتي سؤال النقو إذا أقون كسا ليس دين تا إسلام كورمر مصر مايو سيدوك الله سبحانه وتعالى واتوين أغو الرميي قصدي كلا إيادان هير بن إسرائيل وكغو الرميي أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم قفك سيدا سمايو إذن كإذن كم إذا أبال كي سوام حي إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون بلي رب سبحانه وتعالى ها مرهدو كلح لو وضع إيادا ورم كتاب كإلهي بعد قيمنا الرومين إذن قيمنا كتك إذن بربر إسلام بربر عورو ها دقن كي دين توالا كلاقا تاميات كسعون إذن ما يسحماها labada dood la isku soo duuduway mar hadaan ogaanay islaamka tiisuna inay shuruud ku xiran tahay tan kale guud ahaaneedna ayna shuruud la'aan ba aqoon la'aan marnaba aan la guuleysanaynin labadoodaba hadaan lagu amal falin guul guma gaaro aqoon aan dhaqan lahayn oo aan tadbiiq lahayn oo ku amal fal lahayn oo ficil loo bedelin luguma gaaro meel waxa inaga ina haysta adduunyada dadkii ku hormaray magaalooyinka iyo aqoonta madaniga ah iyadii ay ku amal faleen ay warshado ku sameysteen oo ay wax walba ku sameysteen ay ku nool yihiin oo nolol ka soo saareen hadii aad dib ugu noqoto teenina markii dadka reer baadiyaha noloshu noocay rabtaba ahaato noloshu levelkay rabtaba ahaato markay ku noolaayeen aqoontooda wax ku dul dhisan noloshoodu heerka ay joogtay raaxo ku lahayd waxaad ku garanaysaa dadka reer baadiyuhu adduunka waxa maanta laga fakaray la gaaro waa isku filaansho weeye dadkaas waxay ahaayeen dad isku filaansho gaaray sababtoo ah noloshoodu waxay ku tiirsanayd hal ay dhaqdeen iyo bir ay tunteen iyo biyo ay ula soo baxeen ay qoteen iyo aqal ay dhisteen gabadhu injineerad bay ahayd aqal weyn bay intay halkaa ka qotomiso oo afar gudbinood iyo lix dhigdha xasaarto oo ay laba wadag xoog u samayso oo ay daah ku sii deyso il xir ku dadabto oo ay alool iyo kabad xagga kaga leexiso ayay meel dugsi oo moos ku wareejiso ayay waxay noqon jirtay meel aan laga kacaynin injineerad dab ah oo maanta cid takhasus kaalaba aysan jirin bay ahayd soo ma aragtay arrinta iyada intay geedaha saa u fiiriso bay udub dhaxaadka iyo udub geeska iyo udub xoogga iyo mid walba iyadu taqaanay sida looga soo jafo markaasay xoorkana intay jeexdo iyo midka qoriga lagu maray midka loolka lagu maro u kala qaadi jirtay markaasay gogol tolanaana samaysan jirtay halal tolanaa la yiraahdo ninkeedana wax ku siin jirtay dhiil afrag la yiraahdo dhiil gaaranna ay caanaha ugu dhigi jirtay bontol qabaana geela lagu maali jiray dhiishal bunta ka loo horsanayana uu ahaa bontol isaguna gaaran uu ahaa aad garanaysaan sidii ay ahayd dadka garanaya yaa jacal shucaac iyo ay ka fadhiyaan waa ku khaldanahay inaanu dhaqan ka sheekayna runtii isagoo fadhiye iyo dadka la midka ah waanu soo gaadhnay laakiin waxaanu ka garanaynaa waxaanu ka dareemaynaa marka dadku waxay ahaayeen dad ku tiirsan gabadh injineerad ah iyo nin fuundi abay nolosha heer baadiyuhu ku tiirsanayd oo xoog leh oo wax walba qabsada isagu oo ceelka qota anugu waxaan u soo taagnaa oo aan wax ka qoday ceelkii 14 lagaga biyo gaadhay aan geela ku soo aroorinay soo ma aragtid maantana maxaynu haddii nalkanu inaga damo codkuna hadda wuu inaga dami innaguna waynu isfiirfiirinaynaa meeshuna mugdi unbay inagu noqoni marka waxaynu leenahon tabcanay maa meel laga damiyeyna ma garanayna innagu laakiin inta laan madheedha oo midda faruura afka laga saaray oo lagu qalacay oo afka lagaga duubay maydhaxo hirfiiriga laga saaray oo laan xoday alla hoos dhigay baa inta sidaa loo cabeeyo saa loo marmaro yaa madag laga soo tuuri jiray markaasay goonyaha ka qiiqi jirtay mara yar iyo in yaroo maajeen oo la burburiyey ama durba aana goonyaha laga dhigi jiray si uu durba u ololo xabshaan yar baa la saari jiray dabba bal dhihi jiray iyadoon ta raqba cudu soo qaadanin dadna iftiin looma baahnayn cuduna kaa afuufi mayso kaa damin mayso meeluu ka damaya ma leh haanta qabadaada iska leh ceelkaad ka cabaysaada iska leh hashaada iska leh faaska isagaa tuntay toorida isagaa iska leh kabaha isagaa samaystay waxoo dhan ba isagaa iska leh ma gaadhin maanta adduunyada qaarkeed heerkaa ma gaadhin waa waxaan dayday inoon garan laana meeshaan u soconnana meeshii aan ka nimidna ka nimid meeshii aynu u soconnayna maynaan gaadhin marka arrinta iyada rabbi subxaanahu wa tacaala markuu munaafiqiinta ka hadlahay ee uu yidhi islaamnimadina way ka tageen gaalnimadana ma gaadhin mithaala wuxuu ka bixiyey laa ilaaha ulaa'i walaa ilaaha ulaa kuwaana ka mid ma aha kuwaana ka mid ma aha
saaloma baana marka ummad waxay waa ummad ku faanta waxa ay soo saarto aqoonteeda ku faanto oo traditionalkeeda ku faanta oo qaabka ay u dhaqanto ku faanta inay tahay baa loo baahan yahay cilmiga marka lagu dhaqmo haduu diin yahay inagu marka kii diiniga ahaana aadan ka dooranay kii cilmiga ay horumarka ahaana mid aynaan aqoonin baan ka dooranay waxaan u baahanahay marka dhalinyaradu intay dib ugu noqoto bal inaynu dib u fakarno oo qof walba uu ogaado inuu ka tirsan yahay qolo la yidhi walaqad karamna bani aadama ha qolo la yidhi waan karaamaynay adigu is ogtahay inaad karaamaysan tahay sidaadaba deedna adduunkan aan lagu keenin bilaash ee lagu keenay inaad wax ku soo kordhiso waxaad ku soo kordhisay ma ku soo kordhisay mise waad ku soo kordhin doontaa mise ismaba aadan weydiinin inaad ku soo kordhiso goormaad se is weydiin doontaa inaad ku soo kordhiso idan waxaan leeyahay da'yarta iyo dadka waaweynba waxaynu u baahannahay inaan kaga dayano tarbiyatul bashariya nabiyullaahi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh oon ku korinno dhalinyaradeenu waxaan ku soo gabagabaynayaa qalbiga dhig oo ogow nabiyullaahi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ninkii ugu horreeyay uu jago u dhiibana inuu ahaa 17 jir kii u dambeeyay uu jago u dhiibana waa 17 jir aduguna adoo 17 jir ah waxaa laga yaabaa in milki sheeg lagugu sasabo oo haddaan lagu soo iibinin lagu yidhaahdo hooyo milki sheeg baa lagu soo gadiye orda dugsiga aad lagu yidhaahdo ama uusan aqoonin haddii macawista soomaalidu waxyaalaha caanka ku tahay ama labiskooda khaasku waa macawise haddii maanta la ysku imtixaano la yidhaahdo 18 jir iyo 17 jir bal macawis gunto haddii la yidhaahdo inuusan aqooninba si loo guntado waa nasiib darro aan ka faanayna marka waxaan horumarka ku samayn lahayn ummaddu markay waxeeda hore haysatay wax ku dari kartaa laakiin hadday waxeeda hore ka tagto waxba kuma dari karto waxaan filayaa waa ay soo firinayaa wadaadkii oo meeluhu marmarayaa marka imu ogolaan umalaynaya intaa in ka badane bal intaa aan ku dayso waqti kaloon jaanis u helaba jazaakum allahu khayran subxaanaka allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh.